madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha Eden Cadde ku sii sagootiyay mas-uuliyiin iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxyeelo ka soo gaartay weerar ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Swahili magaalada Tan Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa xaaladooda caafimaad lagu soo dhaweyn doonaa dalka dibadiisa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Dr. Dufle oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dhaawacyada la qaaday iyagoona u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad buuxa soo siiyo. Waxaa loo qaadayaa magaalada Ankara dalka Turkiga dhaawacii hoteelkii weerarkii argagixiso ee ka dhacay hoteelka SYL. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sariica soo siiyo. Turkiga ayaa loo qaadayaa, waxaana rajaynaynaa inay nagu soo laaban doono iyagoo caafimaad qaba insha Allah. Dabcan waa arrin sii xoojinaysa midnimada shacabka Soomaaliyeed dagaalka dhanka argagixisada ama qawaarishta Al-Shabaab, waayo arrintani maahan arrin wanaagsan xag diiniyan, xagga aadminimadaba. Inkastoo qawaarishtu aaminsan yihiin waqtiga Ramadaanka la daadiyo dhiigga shacabka Islaamka ah, taasoo ah arrin aan runtii wanaagsanayn oo dembi weyn ah in dhiig dad muslim la daadiyo weliba iyagoo soomana maalintii oo dhan. Dhaawacyadii ayaa maanta la qaadayay, dhaawacyada oo u badan dhaawacyadoodu waxay u badan yihiin dhaawacyo jug ah, yani booditaankii soo boodeen oo yani lugaha u badan yihiin weliba jajab ah, qaarna waxaa ku jiro simanka sinaha ah, qaarna waxaa ku jiro maaragtay xariirta ah. Marka waa jajab noocaas ah, alxamdulilah waa yani runtii wax hadda oo madaxa ahaa waa ma jirin, qaar oo markay dhaceen haddana ku dhufsada madaxa ayaa ku jiray 3 qofood camal ah. Marka guud ahaan runtii waa yani dhaawac wuxuu ahaa dhaawac noocaas ah oo maaragtay yani wax ka qabashadiisana yani wanaagsanta waxna laga soo qaban karaa insha allahu tacaala. Xoogaa qaarkood waxaa jiray jugtii naxtintii waxyaabaha ayaa ku dambeysay. Marka alxamdulilah hadda saa arkaysaan oo tan la saarayo diyaaradda, qaar muxuu ahay wax hadda miir kale oo ama koomo ku jira ma jira, qaar xoogaa liito maaragtay dhinacaan xabadkii jugta gaartay iyo madaxa, kuwaasaa ugu darnaa maaragtay oo 3 qofood ahaa. Marka guud ahaan waa noocaas jajabka ah oo lugaha ah. Maya dhakhaatiirta yani kolleyto oo loogeyn doono lafaha hadda ka talan bixi doonta, laakiin badanaa yani jajabka noocaas ah waa un waxay qaadataa ilaa bili bari 2 bilood ayay qaadataa markii la saaro jeesada. Hadduusan yani jabka uu yahay jab yani isku toosan oo jab caadi ah, jab oo burbur ah ayaa darno qalliin u baahnaanaya. Marka taas kulito dhakhaatiirta lafaha hadda yani intana waa lagu dhayay oo yani emergency loo sameeyay fiican, oo aad iyo aad baa yani loo xiray oo laga dhigay yani la fadhiisiyey. Xaggana dabcan waxaa lagu qabanayaa wixii kaloo hadhow loo baahdo, gaar ahaan kuwa burburka ku dhaco haddii qalliin u baahdaan loo sameyn doono. Laakiin waqtiga kulleyd waxay ku xirantahay hadba siduu yahay dhaawaca ama jabka iyo jugta kale, maxaa yeelay dad haddaan ogeyn jiro jug ku jirto ayaa dhici karta, gaar ahaan jugta madaxa ayaa waxay noqonaysaa aan la ogaan karin hadhow markii uun la saaro yacni baaritaanadii sida CT scan ama MRI ayaa la ogaan doonaa. Laakiin middan lafaha burburka ah kulleyto dhakhaatiirta lafaha ka talbixinaysa, laakiin ma badnaanisa insha allah. Ugu badnaan waxa weeye maaragtay ilaa iyo bili bari ilaa 2 bilood wey maaragtay, haddii lafta dheer ay tahay lafta simanka sinaha ayaa xoogaa waqti qaadanaysa. Maaragtay saxaaltaadka SBC Muqdisho.